maamulka galmudug ayaa deeq raashin ah u qaybiyay ku dhawaad 600 qoys oo maleeshiyaadka argagixisal shabaab ay ka barakaciyaan degmada Xarardheere. Munaasabada ayaa waxaa goob joog ahaa wasiirro, saraakiil, agaasimayaal iyo maamulka gobolka Mudug, iyadoona goob fagaare lagu qaybiyay raashinka dadweynaha degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ugu horeyn waxaa deeqdan ka timid maamulka galmudug la wareegay gudoomiyaha degmada Xarardheere mudane Maxamed Deeq Yuusuf. Waxaa maanta degmada Xarardheere uu soo gaartay deeq raashin ah, deeqdaas oo ku socotay dowladda galmudug iyo shacabka reer galmudug. Alxamdulilah rabbil caalamiin, deeqdaas waxaan qaybinay qaybta ugu horreysay, hadda kama qaybinay intii ugu badneed. Inta kalena gadaal aan iska raaci doonaa gacan weyn ku geystay shacabka reer galmudug, dad muxsineyna oo ku soo tabaracay dadkan walaalahood ah. Marka uga mahadcelinaynaa dadkiina oo kuwa ayagoo faraxsan oo u qalbaa qoontada lagu talagalay inay haysato. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Shire Qodaar ayaa ka hadlay duruufaha nololeed ee maleeshiyaadka qawariista ay u geysteen shacabka degmada Xarardheere, iyadoona raashinkani ay iska soo ururiyeen degmooyinka xorta ah ee maamulka galmudug. Waxaa keenay degmooyinka xorta ah ee deegaanka oo ugu deeqay deegaamada laga xoreeyey qawaarista. Waxaan leeyahay meesha ka soo qaadeen midka macaan allah ku bedelo dadkan 15 sano ayaa qalbiga laga gubaysanayay, qalbiga laga gubaysanayay. Shalay markii maalmo hore wasaaradda arrimaha gudaha ay bixinaysay waxay ahayd macaawinada saaka la mid maahay, dad aad u weyn oo ilaa gaaraysa 1000 qoys baa meeshaan lagu siinayaa cunto iyo qalab agab aad u tiro badan. Marka waxaan leenahay wasiir iyo wasiiriyaal waxaa ka soo shaqeeyey degmooyinka, waxaa soo abaabulay wasaaradaha iyo madaxtooyada. Sidoo kale agaasimaha wasaaradda gargaarka Cumar Xasan Xaaji iyo Cabdifitaax Cali Cilmi oo ka socday rugta ganacsiga ayaa hadal kooban ka jeediyey munaasabadda. Waxay la socdeen kooban hay-adihii deegaanada galmudug ku shaqeynayay, waxay sameynayeen magaalada assessment ka sameynayeen tuubis tusaan ururin xogta baahiyaha magaalada. Shaqo fiican ayaa ku socotay. ugu dambeyn wasiir dowladda wasaaradda arrimaha gudaha galmudug mudane Cumar Maxamed Diiriye ayaa ka hadlay ahmiyadda gargaarkan ee dowlad goboleedka galmudug ay soo gaarsiisay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo dhowaan laga ceyriyay maleeshiyaadka argagixisal shabaab. agab kale oo dadku ay aad u baahi qabaan oo maacuun iyo bisqiyaal, qadariyaal iyo agab badan dadku aad ugu baahan yihiin ka kooban. Bilaaba ku mahadsan inaanu soo gaarsiino degmada Xarardheere dadka sida gudoomiyeenku sheegay shacabka degmada Xarardheere ayaa in muddo ah go'doon ugu jiray maleeshiyaadka argagixisal shabaab, iyadoona ciidamadu ay ka dulqaadeen argagixisal shabaab. Maxamed Cali Sibriye, Warbaahinta Qaranka, Xarardheere.